maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer ayaa maanta ku dhawaaqday dacwad ciqaabeed ahayd inan yar oo 9 jir oo la kufsaday isla markaasina geeriyootay. Kiiskan oo hore loo xukumay ayaa maanta maxkamadda rafcaanka ku dhawaaqday xukunkii ay ka soo saartay iyadoo ay kiiskaasi ku eedeysnaayeen ninkii ilmahaasi yar faraxumeeyay iyo gabadhii dhashay. Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer Barkhad Isaaq Barre ayaa ku dhawaaqay xukunkii ay ka soo saareen dacwadaasi. maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer ku dhawaaqaysa dacwadan ciqaabta ee ay dhinacyo ka yihiin رفعان لها كواس سعيد محمد فارح رفعان لها لباد فرحية محمد دبلة دعودا أو أهيد المير أو سجال جرأة أو فرحية دشي أو عسبتال كان برعو وجود لنتي كوفسي لشيء إن لو جيستي درتي دخاتير تناشيجان إن أوجد جر كذا ميل فيوبي تشرين أو للدلي كوفسنا أو دماتي محكمة الرعفان كقبل كان تقدر حكم كي محكمة كو وحالة ديدي أسباب الرعفان رفعان لياشا قرالك يدود فيت كقرين ندود وحالة قبل الجواب كحفيز كحيري لالنتا قبل كان تقدير سدح وحالة أيدي الحكم كمحكمة قبل كان تقدير دعوة الأمريكية بيهاي بقولية سقال سديد يتوان لبي يتوان كي بيشي كوا سقال يتوان وحاسه قضبك أفر بقولية أفرتن حبنتي سلابات لو بدلي قضبك لا بقول تضبيه سقاشن حركة عقابتك ود إذا قضبك أفر بقولية أفرتن حبنتي سلابات ماشى لقى ساري أو هالكيسة وبوحنا أيوه قضبك أفر بقول بيه صدن حركة عقابتك ود إذا محكمة الرعفان كقبل كتقدر كذا حكمتي قضبك أفر بقولية لبيه صدن حركة عقابتك ود أفر سنة أو حرقة قضبك لا بقول تضبيه سقاشن 3 سنة أو حرقة إسوجينا 7 سنة أو حرقة ayaa lagu xukumay rafcaan leyda farxiya maxamed dable rafcaan la saciid maxamed faarax waxa laga fasaqay xaaskiisii farxiya maxamed dable mar haday maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer u cadaatay inuu kufsaday ilmihii ay dhashay xaaskiisu ee gurigiisa joogtay ilmaha yar ee rafcaan leyda labaad farxiye jeelka ku dhaxaysato waxaa la gartay lana farayaa taliyaha xabsiga gobolka Togdheer inuu si degdega uga qaado kuna wareejiyo cidda haysa caruurtii kale ee ilma Saciid Maxamed Faarax waxa kale oo la farayaa dhammaan hay'adaha dawladda Soomaaliland ee ku shaqada la socdaalku inay labadan xukun sane Saciid iyo Farxiya dalka degdeg uga saaraan markay xukunkooda dhamaystaan xuquuqda madanina Saciid iska bixiyo xukunkan wuxuu soo baxay maanta rafcaan ayaa u banaan ciidan ku qancin labadaasi qof ee ku eedeysan kiiskan oo ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland ayaa la sheegay in xabsigooda ku dhamaysan doonaan halkan waa Bashiir Xaaji Ibraahin wararka Home Cable TV Burco.